marka ugu horeysa waxaan halka uga mahadcelinayaa walaalkeen Macow oo maasha allahu runtii meeshan igu martiqaaday intaanoo walaalahana isku keenay runtiina ah nin karti iyo firfircooni yani meel walba yani aan ku naqaanay dibadaha iyo gudahaba marka maasha allahu waa barnaamijkan uu wado oo loo soo xil saartay runtii waa ku faraxsannahay waana rajaynaynaa waan ku bogaadinaynaa waana rajaynaynaa inuu runtii horumar weyn u gaarsiin doono waddanko dhan annagana haddaan bahweynta sportiga soomaaliya aan nahay dadkeennii hore iyo kuwa dambaba maaragtay waxaan jecelnahay inaan kala qayb qaadano insha allahu waana rajaynaynaa inaan maarata ku caawino wixii aan ku caawini karno waxa opportunity runtii weyn ii ah maanta walaalaha sportiga intaan la eeg inaan maarata runtii aan la kulmo waxaan aad iyo aad u jecelaha hal kelmad oo maaragtay aan kaga faa'iidaysanayo jaaniskan inaan meeshaan ka sheego waxaa jira waxaan jeclahay baaweynta badankooda ama nuskooda ama haddiise ka badnayn inay runtii la socdaan barnaamij la yidhaahdo Somali Legends oo runtii aan sanad kahor aan aasaasnay oo ah yacni baaweyntii sportiga Soomaaliyeed ee hore maxaa ahay kubadda cagta kubadda koleyga cayaaraha fudud referee maxaa ahay taageerayaal kulligood ay ku midoobeen si ay u caawinaan walaalahooda sportiga ah ee runtii ku dhibaataysan waddanka noocay rabaan ha ahaadaan barnaamijkaas hal sano socdaa anoo warkii soo koobaya majority dadku way ogyihiin inay ogaadaan waxaan muxuu ahay sanadkii hore aan gacanteena gaartay waxaa isku keenay 300+ cayaartooy oo nooc walba iskugu jira oo adduunka yani Soomaaliya maaha yani adduunka Mareykanka iyo Yurub iyo Canada jooga waxay gacanteena gaartay sanadkii hore oo walaalaha aan gacan aan caawinay 300+ qofood oo cayaartooy ah oo Soomaaliya wada jooga nooc walba iskugu jira marka runtii waa sanadkii labaad uu marayaa.